xilligii sugitaanku uu soo idlaaday ugu dambayntii, waxaan ka dhur sugnaaba waatan sahanka nolosha qaybtii shanaad, qaybtii hore ee sahanka nolosha. Mooge wuxuu ku dhacay fuud kulul kadib markii uu galay afaaraha Cabdinuur. Lacagta aan madaxaada ku qaadanayo ayaa aad ugu sii badan. Madaxayga maanta waxaan kugu dilaynaa qoryihii aad adiga suuqa madow ku soo gelisay daaqsan. Abshir wuxuu si foolka fool ugu hor yimid geeri. Allah Abshir, xabad baa lagu dhuftay, waa la toogtay. Qaybtan sahanka nolosha. Talow, xaawakiin ma loo ogolaan doonaa inay qaado mas-uuliyadda carruurteeda? Allaahooyahani, qof garaad weyn ayaad tahay. Waad ku mahadsan tahay qofnimadaada hooyo macaan. Adiguna sidoo kale hanad, labadiinuba hooyo waa idin jeclahay mar kastana. Xusuusnaada oo maanka ku haya inaan wax fiican idinla rabo. Waa ku jecelnahay sidoo kale hooyo. Mooge ma ka aarsan doonaa Cabdinuur? Miyaad ii hanjabaysaa? Sida aad doontid u qaada saaxiib, waxaan ganacsigaaga suuqa madow ka dhigi doonaa mid aad habeenkii ku soo sasto oo aad ku qarowdo daaqsan. Ha moogaan waxyaabahaas xiisaha leh oo dhan oo ay ka kooban tahay qaybta shanaad ee sahanka nolosha, laga bilaabo maalinta Jimcaha 13-ka bishan Agoosto. Saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebook-ga oo ciwaankeenuna yahay sahanka nolosha. Waa inoo iyo markaas.